بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعنه ونعكسن دوالي الملكة سيقوم كسو جوكتان وعادكو سو دواتان ورقا عربسية نيوز قد بضا داون دونتان وحاكمدا حلبانكي اقوانسيقى سومالي لاند حكاية بارلمان كيوكي وابا المرين لسيي وكي ودن كارير يوروب تاغير اي دولان كروشكا كردن كا ودن كيوكرين يوكرين يروشكا عين كتشرنا اي مدحويني هرا يوكرين اي دوند اوچي ديين لبطرو او كساب سنبوتين مدحوينها سومالي محمد عبد الله فرماج عيامات او صفري magalada dooxa ee dalka qadar senator ka tirsan baarlamaanka wadanka mareykanka waxa uu soo jeediyay in la dilo master putin kuwaas ee qodobadii warkay ahaayeen imkana ku soo dhawaada daawadayaal warkii oo faafasan ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah hore u gaad warshada Boderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay hore u gaad Boderi Mills duuradka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso Jeffin Williams oo ah xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyay mooshin aqoonsi lagu raadinayo Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu doonsiyay baarlamaan loo yaqaan NATO oo ay boqortooyada Ingiriiska siisa shakhsiyaadka lagu sharfo adeegyada qabtaan. Qofkan baarlamaantaasi la siinayo ayaa magaciisa lagu hormariyaa Sir oo muujinaysa inuu darajadaasi gaaray. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha UK ayaa shaaciyay warka ku saabsan baarlamaanta xildhibaankan, taas oo markii dambena sii faafiyeen warbaahintu. Master Williams oo ah xildhibaanka Koonfurta Staffordshire ayaa hore laba jeer looga qaaday xilal wasiirnimo waxaana laga eryay shaqada xukuumadda bishii September sanadkii 2021 iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya ee UK Boris Johnson ayaa Gavin Williamson shaqada wasiirnimada ka eryay kadib markii uu isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada waxa uu markaasii ahaa wasiirka waxbarashada ee UK oo uu hayay intii u dhaxaysay 2019 ilaa 2021 xilkaasi ka horna waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee wadanka UK waxa uu jagada wasiirka waxbarashada hayay inta badan waqtigii uu jiray cudurka safmarka waxaana si weyn loogu dhaliilay inuu waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada falsafada A-levels iyo TCSES laba sano oo xiriira sidoo kale waxaa lagu cambaareeyay xiritaanka iskuulada Master Williamson ayuu magaciisa Soomaalida aad ugu dhex faafay kadib markii bishii January ee sanadkan baarlamaanka UK uu horgeeyay mooshin uu ku doonayo in madaxbannaanida Soomaaliland lagu aqoonsado Baarlamaanka UK ayaa ka dooday mooshinkaasi hase yeeshay dawladda UK ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ku saabsan arrinta la xiriirta aqoonsiga Soomaaliland ay tahay mid ay go'aankeeda ay leeyihiin mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo kuwa jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ku dhawaaqday ee Soomaaliland 2019kii ayuu booqasho ku tagay Hargeysa isla markaasna isagoo markaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga UK waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Williamson ayaa eedeymo kale ku waayay xilka wasiirka gaashaandhigga UK. Ra'iisul wasaarihii hore ee UK, laguna magacaabo Theresa May, ayaa xilka ka qaaday Gavin sanadkii 2019kii kadib markii ay ku eedeysay inuu saxaafadda u dusiyay waxyaabo laga hadlay shirka amniga qaranka ee Ingiriiska. Gavin waxa uu xubin sare oo ka tirsan xisbiga Conservative ee hay'adda dalkaasi UK, waxaana uu ahaa madaxii ururaha hoggaaminta ra'iisul wasaare Boris Johnson sanadkii 2019kii. Gavin ayaa xilligaasi ka hor ahaa xogayaha UK xilligii ra'iisul wasaare Theresa May hase yeeshay xilka waa laga qaaday Gavin ayaa markii uu Boris Johnson xilka qabtay loo magacaabay xogayaha waxbarashada taas oo markii dambana laga qaaday inta wasiirka gaashaandhigga ahaa waxa uu booqasho ku tagay Soomaaliya balse muusan dhaafin xerada xalane ee u dhow garoonka diyaaradaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ahad baritaan la kulmi doona amirka dalka Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, iyagoo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo loo taageeri lahaa horumarinta Muqdisho. Farmaajo ayaa wali saaxiib dhowlaha dalalka khaliijka
ayaa u safraya dalka Qatar iyadoo geeddi-socodka doorashada Soomaaliya ay u muuqato mid gaba-gaba ah iyadoo hore loo doortay ku dhawaad 180 xildhibaan oo ka mid ah 215 xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya. Qatar ayaa lagu tiriyaa inay miisaan culus ku leedahay kuushii la yaab kalahayd ee uu farmaajo ka gaaray doorashadii madaxweynenimada ee sanadkii 2017 oo kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa ahaa madaxii ololaha madaxweyne farmaajo, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyey xiriirka Dooxa iyo farmaajo. Madaxweyne farmaajo ayaa markii ugu dambeysay u dhoofay Dooxa si uu ula kulmo amiirka dalkaasi, waxaana ahayd dhammaadkii bishii November. Kumanaan qof oo ku nool caasimadda Serbia ee Belgrade ayaa ka qayb galay dibadbaxyo ballaaran oo taageero loogu muujinayo duulaanka Ruushka oo ku qaaday waddanka Ukraine. Qiyaastii 4,000 qof oo isugu soo baxay dibadbaxyada ka dhacay bannaanka hore ee taalada Ruushka ee Tataras Nikolas, halkaas oo ay ku qaadayeen heesta calanka waddamada Ruushka iyo Serbia, waxaana ay labada dal ku ammaaneen inay yihiin laba dal oo walaalo ah. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sitay calanka Ruushka iyo sawirada madaxweyne Vladimir Putin, waxaana ay socod ku mareen bartamaha magaalada iyagoo ku sii jeeday safaaradda Ruushka ku leeyahay Belgrade. Dowladda Serbia ayaa isku dayday inay isu dheeli tirto siyaasadeeda dibadda, iyadoo dhinaca iskaga dayaysa inay ka adkayso xiriirka ay la leedahay Moscow, dhinaca kalena ay ilaaliso xiriirka ay la leedahay Yurub iyo hamigeeda ah inay Yurub kumbiirto. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay xilli dibadbaxyo lagaga soo horjeeda duulaanka Ruushka ay ka dhacayaan caasimadaha dhowr waddan oo caalamka ka tirsan. Kumanaan qof ayaa xalay isugu soo baxay bannaanbaxyada ka dhacay caasimadda Georgia iyo Tbilisi iyo caasimadda jamhuuriyadda Czech ee Prague. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dibadbaxyaashani kula hadlay qaab maqal iyo muuqaal ah, sidoo kalena waxa uu kala hadlay mudaharaadyo kale oo lagaga soo horjeeday dagaalka, kuwaasoo ka dhacay magaalooyinka Frankfurt, Vilnius, Lyon iyo weliba Bratislava. Mudaharaadyo kale oo lagu taageerayay Ukraine ayaa jimcihii ka dhacay magaalooyinka Lisbon, Lekeren, London, Seoul, Jakarta iyo weliba Las Palmas. Madaxweynihii hore ee waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Petro Oleksiyonovich Poroshenko, oo ka mid ah ciidanka hubaysan ee Ukraine ka difaacaya weerarka Ruushka, ayaa sheegay inuu shacabka waddankiisa iyo caalamka intiisa kaleba u hayo laba talo oo muhiim ah. Waraysi uu siiyey barnaamijka ka baxa telefishinka BBC-da ayuu fariin ugu diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xilli xukuumadda Moscow ay waddo dagaalka ay ku damacsan tahay inay ku qabsato waddanka Ukraine, isagoo ku labisan dharka militariga. Si calan ahna u hadlaya ayuu Mr. Poroshenko eedeymo xoog leh u jeediyey Vladimir Putin. Aniga ayaa muddo 5 sano ah wada xaajood kula jiray madaxweynaha Ruushka qodobka koowaad, fadlan ha aaminina Putin, sababtoo ah ma aha nin ballanta ilaaliya. Qodobka labaadna ha ka cabsanina Putin, wax naga barta annaga oo reer Ukraine, kama cabsana Putin, waanan hor istaagaynaa Putin, ayuu yidhi Poroshenko. Fariinu si gaar ugu diray Putin ayuu ku yidhi, naga qabsan maysid Mariupol, fadlan irumayso, nagama qabsan kari maysid Kharkiv, nagamana qabsanaysid Kiev. Putin iska ilo warintaasi qarankeenna oo dhan ayaanu ku guuleysanaynaa Putin, wuuna hareereyn karaa, wuuna naga demin karaa ilaysyada baxaya, laakiinse ma dili karaa nafta reer Ukraine, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Kulanyo gaadiidka dagaalka ah ayaa ku dhawaad 2 maalmood ku xaniban meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyagoo aan loogeyn waxa qabsaday iyo waxyeelada dagaal ay geysteen. Petroshenko oo la hadlay BBC-da waxa uu yidhi, Putin waxa uu isku dayayaa in haddii uu Kiev qabsanin xitaa uu hareereeyo, annaga ayaana ka hakinayna arrintan. Putin 3 maalmood ee ugu dambeysay wax guula kamu gaadhin weerarkiisa. Madaxweynihii hore ee Ukraine ayaa dhanka kale beesha caalamka ku codsaday inay xoojiyaan cadaadiska iyo cunaqabatanada ay saarayaan Ruushka, fadlan aan sii kordhin cunaqabataynta. Tusaale ahaan, haddii aad cunaqabatayn ka saartaan adeega Swift 7 bangi oo Ruushka, fadlan mamnuucidda saara guud ahaan hanaanka bangiyada ee Ruushka, ayuu yidhi. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayuu ku jiraa maalintii 8-daad iyo Khamiistii hore, ayuuna qararaasay iyo burbur xoog leh ka socdaa magaalooyinka Ukraine. Aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa dhaleeciyay senator ka tirsan xisbiga jamhuuriga ah oo lagu magacaabo Lindsey Graham kadib markii uu muuqday inuu ku baaqay in la dilo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Senatorka oo qoraal soo dhigay barta Twitterka ayaa uu ku leeyahay, ayuu ku sheegay in sida kaliya ee lagu soo afjari kara duulaanka Ruushka ee Ukraine uu ku qaaday un yahay in qof ku sugan waddanka Ruushka ay tahay inuu Putin uu ka saaro halkaasi uu midi marayo amaba uu xabad ku weeraro. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta aqalka cad Jen Psaki ayaa ku kacansayray hadalka ka soo baxay senatorka, islamarkaasina sheegay in hadalkaasi aanu ahayn mowqifka dowladda Mareykanka, mana aha hadal ka soo baxay maamulka. Hadalka ka soo baxay senator Graham ayaa si weyn cadhow uga dhaliyay gudaha waddanka Ruushka, iyadoo safiirka dalkaasi u fadhiya Mareykanku wuxuu ku eedeeyay senatorku inuu wada nacaybka
ka dhanka Arushka.